wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer kuwa degmada Burco mas'uuliyiin ka socday hay'adda Fire Vision iyo sidoo kale ururka kalluumeysayaasha magaalada Burco ayaa waxay si wada jira maanta magaalada Burco uga dhagax dhigeen suuq ballaaran isla markaasi laga hirgelin doono magaalada Burco suuqani laga hirgelinayo magaalada Burco ayaa noqon doono suuq u gaar ah iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga kalluunka waxaana hirgelinaya mashruucani ballaaran ee suuqani kalluunka hay'adda Fire Vision oo kaashanaysa wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland munaasabadaasi lagu gaxdhigay mashruucani ayaa waxa uu goorintii halkaas ay dal ka soo jeediyay barasabka gobolka Tugdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramax iyo sidoo kale maayirka degmada Burco waxaan soo dhaweeyeen mashruucani ballaaran ee suuqa kalluunka halkan waxaan ka dhagaxdhigaynaa dhisme cusub waxaan ka dhagaxdhigaynaa een market loogu tala galay in lagu shaqeeyo dadkan ay ku shaqeeystaan oo lagu iibiyo xoolaha kalluunka leeyahay mashruucaasan saa ka dhagaxdhigaynaa مشروع واحد صوت ضبطي وزارة كلوميسيكا وزير كوكا ينالتشوكا وحمال جلينيسا هاي ادن لها فير فيشن ايام مال جلينيسا نخسنا والله بلاوي باذن الله وانا لقى فايسن دون دكا فايسن ودكا دنيرتا هاكا وانا بكا فايسن دونا يو كلوميسا تضن وهي مهم تاي حلك النصارين وحوي وحيانو هيني وحنو هابان انا دكا ينالتشوكا وزير كنا ادي ادبو ماسي وقبل الله بضم بكو ترتمي مشروعا وزيرك حوق بو نقول اسو مهل مري امبر على غد السو وحما انتا انا هل كان قوب شوكنا هاي والله لقى حلقة يا سوقي وقوه رأي اما سوق وقوه ناكسن ويشرين كلوني من شري لكن سوقي كلون كوكوية لالها مقالة برعو وان معي لهي نسيي انه كفا ايدي سنو واحيا باي لهي نوحل علي انه كفا ايدي سنو او برانو عنود ديدا ايب كيدا nadiifinteeda hagaajinteeda iyo iibgeynteedaba waa nimcooyinka loo baahan yahay waa ogtiin abaar badan baa imkayn ugu dhacday deynaynu xaqii kalluunka laftigiisa intii imika abaaruhu jireen burco aad bay kalluunka runtii u baratay wasiir waxa ku sheegaya suuqan dhowr iyo toban meheradood baa ka furan magaalada burco waxaad moodaa hilibkina qaali buu noqday oo maalin dhow dee kalluunka aad baa loogu soo noqday mashruucan inaanu noqon mid intaanu isku taagaa sidoo kale waxa halkaas aad la kooban ka soo jeeday mas'uulka socday Fire Vision waxaana uu ka hadlay muhiimadda ballaadhan ee mashruucan u leeyahay bulshada kala duwan ee magaalada Burco isagoona hadal lagu dhiirigelinayo isticmaalka kalluunka uu soo jeediyay bulshada Burco gudoomiyaha ururka kalluumeysatada magaalada Burco iyo sidoo kale xubno ka mid ah dadka shacabka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen mashruucani aanu caalamka aanu higsanno aanu gaadhno wadamada ama dalalka kale ee kalluunka horumar marka gaaray waxaanu wanaagsan aanu warognahay kalluunka caafimaadkiisa borotiinka laga helo xayabaha laga helo marka hadduu ilaahay ka dhigo waa inaan war shaqeynaa dadkeena kalluunka cuna iyo dadkayga iibiya aniga oo gudoomiyaha kalluunka burca kalluunku waa muhiim waa jecelahay la cuno gabagabadii wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland oo halkaas hadalka ka soo jeediyay ayaa waxa uu yiri ilaahay baa mahadleyno maanta mashruuca aanu hirgeliyay mashruuca runtii muddaan ku taameynay in aan maartay ka fulino Burco waa magaalada labaad waddanka ugu weyn ee runtii markii hore Burco waxa la oran jiray waana la yaab jiray markaan dhahanno Burcan suuq kalluun raadinayna waxa la oran jiray waa Burco kalluun ma cuntay iska daayay hadda nimankan ururkan sameystay ilaa dhowr iyo toban labaatan ay ku dhawaad dukaan bay leeyihiin kullina si fiican waxaan ka qoray daatadii aad bay u helaan mashruucu meelo kalena waa laga fulinayaa ilaa toddoba lix meelood oo xeebaha marka laga soo saaro kalluunka waxaa loo baahanayaa suuqyadii la geyn lahaa marka number 1 buu ka yahay maadaama goobaha kalluumeysiga laga soo saarayo oo mashruuca laga hirgelinayo ee xeebta ka xigaan halkan iyo Burcoba suuqyada waaweyn oo banaanka ahna hadda aan tiribkan hore laga hirgelinayaa Hargeysa way ka dambeyn doontaa iyo meelaha kale oo magaalooyinka kale laakiin muhiimadda waxaanu sinir mar hadii xoolina dhamaadeen inta yaro soo hadhayaan la qalin maalin walba kalluunka ha lagu bedelo sababtoo kalluunka isaga mar walba waa wax maaragtay isaga badeena inuu ku jira oo mar walba aan ka yaraanayn laakiin inaan xooli ku dhinno waqtigoodi baan doonaynaa maayarkan wax ka codsanaynaa runtii anagu uga mahadnaqayna dhulkan weyn oo uu nagu soo wareejiyey saaka oo mashruuca laga dhisayo oo runtii laga dirisi doono suuq fiican oo casriya oo kalluunkii lagu qaboojinayo oo nadaafadiisa lagu ilaalinayo oo dukaamadu ka sii qaadan doonaan dadweynuna ka adeegan doono hudheelada iyo dukaamada dhammaan iyo dadweynuhu bay ka adeegan doonaan insha allahu runtii maayarka waxaan ka codsanaynaa marka suuqan inoo hirgalo in maalmo ka mida maalmaha isbuuca la joojiyo hilib qalida si kalluunka kaliya loo cuno isku sawada xooriyo suuqani kalluunka ee laga hirgelinayo magaalada Burco ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Burco waa Khaled Bakayle
فقنا رجحور تايستار تيفي برعو.